wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee jooga ka ah tababarkan, la taliyayaasha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska, saraakiisha ka socota dowladda federaalka qaybta oo communicationka iyo xiriirka bulshada, saraakiisha ka socota dowlad goboleedyada ee kasoo qayb galay tababarkan socon doona 5 maalmood. dhammaantii waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan nahay dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantay horta marka waxaan soo dhoweyneynaa saraakiisha communicationka ka socda dowlad goboleedyada kusoo dhowaada magaalada Muqdisho caasimadda, kusoo dhowaada tababarkan aqoon isweydaarsiga ay isku dhaafsanayaan hay-adaha kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ku saabsan xiriirka warbaahinta iyo ka hortagga fikirka xagjirka ah. Sida aad la socotaan, dalkeenna wuxuu ku jiraa oo madaxdeenna ugu sarreysa madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo labada goleba ay ku jiraan arrinta in la soo afjaro goobaha ay kaga sugan yihiin khawaarijtu ama xagjirku dalka Soomaaliya si loo helo nabad waarta, horumar iyo shaqooyin. Tababarkan markaa wuxuu ku saabsan yahay sidii loo midayn lahaa fariimaha dowladda si looga hortago dhibaatooyinka xagjirka ah heer dowlad goboleed iyo heer dowladda federaalka. In la mideeyo, waxaa la sameeyey xafiiska iskuduwidda fariimaha dowladda GCO oo dowladda oo dhammi ku jirto, qaybna ay ka noqon doonaan dowlad goboleedyadu. Xafiiska ujeedadiisu waxa weeyaan sidii hal fariin ay oo la dagaalanka khawaarijta ama horumarka kale dalkuba ay uga marka laga hadlayo hal fariin loo gaarsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Marka tababarkan oo aada muhiim ugu ah dadka Soomaaliyeed iyo dadka ka shaqeeya communicationka heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo gobolka Banaadirba, wuxuu kor u qaadi doonaa sidii bulshada loo gaarsiin lahaa warar rasmiya oo sugan, khaasatan wararka wax weyn ka taraya sidii khawaarijta looga adkaan lahaa oo iminka ay gabaabsi sii yihiinba. Sida aad la socotaan, waxaa shalay gacanta dowladda gashay magaaladii ugu weyneyd dhinaca Hirshabeelle iyo Galmudug ay kaga sugnaayeen khawaarijtu ee Ceelbuur. Meelaha kale ay kaga harsan yihiin Hirshabeelle iyo Galmudugna waxaa la filayaa in maalmaha soo socda gacanta lagu dhigo, iyadoo madaxweynihii qaranka, ra-iisul wasaarihii iyo maamul goboleedyada qaarkoodba ay hadda ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, iyadoo looga tashanayo masiirka dalka oo ay ugu horeyso soo afjarista iyo ciribtirka khawaarijta ummadda Soomaaliya 12 sannadood dhibaatada ku hayay. Si arrintaas looga guun gaadho 5 maalmood ee halkan aad joogtaan, waxaan rajaynaynaa tababarkan iyo aqoon isweydaarsigan in aad wax weyn ku kala faa'iidaysan doontaan. Marka uu dhammaadana, qof kastaaba hay-addu ka yimi heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo gobolka Banaadirba inay ka muuqan doonaan goobihii iyo hay-adihii ka timaadeen, waana tababar aada ugu muhiima dadka ka shaqeeya arrimaha warbaahinta iyo communicationka. Aad baa u mahadsantihiin, tababarkuna waa inoo furayaan.